madaxweynaha dalka Eritrea ayaa la filayaa in dhawaanta uu booqasho ku tago dalka Djibouti si madaxda labada waddanba ay uga wada hadlaan khilaafka u dhexeeya ee dhanka xuduuda ku saabsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Djibouti Maxamuud Cali ayaa wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu u sheegay in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu booqan doono dalka Djibouti walow aanu shaacin waqtiga rasmiga ah ee dalkaasi uu tagi doono. Wasiirka ayaa xusay in dalka Djibouti ay ka go'an tahay in qaab wada hadal ah lagu dhameeyo colaadda kala dhexeysa dalka ay dariska yihiin Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Djibouti Maxamuud Cali ayaa intaa ku daray hadalkiisa inuu u muuqdo ififaalo wanaagsan oo horumara, wuxuuna sheegay in gobolku u baahan yahay hogaamiye aragti fog leh oo arki kara fursadaha ka jira isdhexgalka iyo wadajirka kana shaqeeya danaha dadka ku nool gobolka. Madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan soo celinta xiriirka labada waddan oo xumaatan iyo sanadkii 1980-kii, waxaana labada dal dhex maray sanadkii 2008-dii dagaal ka dhacay xadka ay wadaagaan, kaasoo socday 3 maalmood, dhimasho iyo dhaawac badanna geystay.